haystay shaqaalaha hoos u ahaa awl imika wuxuu noqonayaa ee aniga iga bari maayo warqad u qori maayo xitaa shahaadadiisa hay'adda shaqaalaha loo gudbiyay dabadeedna xafladtan oo kale baanu u qabanay dad ninka odayga ahan in qof waliba subaxdii dayrida kusoo dhaafayay oo jaamiciya oo ay ka dhacayso dabadeedna halkii dayla ku noqon maaye agaasima waaxeed baan ka dhagay inuu noqdo wasaaradda ka mid noqdo marka intaasi laga yimaado jamaal sheewaal aan waraysi la yeeshay waxaan wax ka weydiiyey sida uu ugu suuro gashay iyo sidoo kale sida uu ku shaqo galay wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ka shaqo galay 2014 bishii tobnaad meelahaasaan shaqo galay wakhtiyaasaan shaqo galay jamaal sidee bay ugu suuro gashay inuu isku qabto saddex shaqo ah ta faamiliga ama xaafadda shaqada wasaaradda iyo sidoo kale waxbarashada anigu dugsigii sare waxaan ka baxay 2005 jaamacaddana waxaan galay 2017 farqiga u dhexeeya waad garanaysaa waa muddo dhowr iyo toban sano ah markii aan dugsiga sare ka baxay anigoo yar oo 18 jiraan reer yeeshay xaasili baan noqday caruuraan dhalay saaxiibul ciyaal baan noqday ismaan lahayn jaamacad dambe ayaa kuu suurtoobi doonta waqtigii wasaaradda aan galay ayaa 2018 waxaa noogu yimi wasiir kan maxamed kaayin axmed mujaahidkaa noogu yimi mujaahidku waa nin dadka naafada aad iyo aad runahaantii u jecel anigu waxbarashada markaa waxaan isiri gaabkaas uu kala baxay waana ka quustay ismalihiddee nin ku dhowdhow 40 baa jaamacad geli doono runtii dhiirigelin baan ka helaa wuxuu iga sheegay sheeko aan aad iyo aad u xasuusto nin 85 jir ku bilaabay cilmiga oo masriya oo 95 jir ku dhintay isagoo caalima 75 jir markii uu ahaa xalmi muu quri jiray xalmi muu akhri jiray markaa waxaan si wasiirku kugu ciyaaraya malaa ninkaagani dee dib dambeysa waxbarasho dambe jaamacaddii baan galay jaamacadda siyaasadeedaan galay jaamacadda siyaasadeeda markii aan galay inkasta oo jaamacaddu ay bilaafii tahay haddana duruufo fara badan nin ciyaal fara badan leh nin transportation doonaya nin buugaaga laga doonayo nin caruuri caana koosta ka doonayso nin lagu soo qeyliya howlihiisa waad garanaysaa laba sane markaan dhiganaya baan riixi kari waayo waxaan isiri anigo dab mala howlahaaga iyo xamaalkaaga iyo howlahaaga iska qabso dabeetana wuxuu igu yiri wax kasta oo aada u baahan tahay anigaa kaa qaabilaya kaana xil saaraya jaamacaddaada dhammayso markii aan soo dhammaystay culaysyo fara badan oo haysteena wasiirku uu iga dulqaaday ayaa shahaadadii soo qaatay dabeetana waxaan ku yiri wasiir xil baan doonayaa wuxuu yidhi xilku ha kuu dambeeyo mastartina ku xigsii mastartiina kulli gebagabay ku jirtaa maalmo dhexdaasa ayaan ku yidhi mastartiina waa gebagabay maxaa damacday oo agaasimo waaxeed xiriirka naafada iyo xiriirka naafada wasaaradda arrimaha gudaha iyo dadka baahiyaha gaarka a leh ayuu wasiirku ii magacaabay runtii taariikhdee documentary aan ugu talagalay halkii aan fadhiyey waxaan ahaa dadkan dadka baadha hal yar baan ku baadhi jiray maxaad haysataa alaabta waa laga dhigi jiray horoo soco baa la odhan jiray securitygaasaan ahaa albaabka ku baadha ee qalabka noocay noocaasa maanta nin agaasimo waaxeeda oo wax lagu soo kordhiyey wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeeyaanay waxaan uma hadnaqay wasiirka arrimaha gudaha oo dadka naafada aad iyo aad ruuhaantii ugu dhugan nugul keligay maaha dad fara badan oo gacanta ku hayo ayaa jira dadka mas-uuliyiinta ah kalena waxaan leeyahay waar qof kastaaba hadduu qof dhisaybala hawshiisa hoos u eegu waxbarasho geeyo waxa weeye horumar baynu gaadhaynaa jamaal sheewaal sidee bay kusoo gaadhay naafanimadu miyuu ku dhashay mise isagoo nool ayay soo gaadhay naafanimadu waa kan isagoo mar kale inoo sharaxaya bal sida ay wax ku soo gaadheen waqtigii dalka la haystay faqashta dadna way qaxeen oo rabasiyadul cadiya abakur bay tegeen dadna dhuumaalaysibay la ciyaarayeen faqashto markay soo yaro baxdaba iyaguna way sii yaro baxayeen oo xooluhu waxay ka cabayeen ubaaliyo xabaaliyo meelahan markii ay sidaa u baxday taliskii siyaad barre dadkii u horreeya soo galay baa nahay markaa uubaale xabaale masallaha diyaaradda afkeeda eriyadaas oo dhan miina ka buuxday dadka markaa aabayaashay oo de slmta ka mid ahaa baana kala beri jiray waa ku takhasusay miinada ama efon ha noqoto ama shelfis ha noqoto ama ruush ha noqoto ama anti bersonal ha noqoto ama anti taangi ha noqoto ama qarxiyo ha noqoto maal maalmaha ka mid a waxaan ku soo baxay wixii aan arki jiray wax ka duwan bahal yar oo furka falaasta u eeg oo wixii aan arki jiray aan ka duwanayn tusaale ahaan anta taangid oo kale dab baan ku shidi jiray iska qarxi jirta F1 oo kale biin yar bay leedahay biinkaasaan ayaan ugu soo xidhi jirnay meel waan soo dhufan jirnay way qarxi jirta bahal aan
iska yaro macdan aan arkay 18 habeen ba jeebay dakuut oo yana ilahay waxaan ka kuusanay maxay amarka ilahay maalinta waxa khayr ahayd hada youtube ka baadhan waxaan hay qofka kaliya laga hayo muqaal oo maalinta waxa la kulmay ninka cadaanka isna wax ka duub shiro garoon ka dhufiyo marka waa sheeko aad iyo aad qad subaxnimadii baan baashi soo qaatay waan karkaraacay macdan yar ba sir kala bax soomaalidu waxa ugu adkaada gacantii ilagay ku qabtaa gacantii ilagu haduu suurta gali waayna lug iyo gacan bay ku qabtaa dabeytana inta fasuulka suuray ayaan gacanta mid kara saari lugtii gacanta saas ayay igu een waa adigu taariikhan soo maray oo aad magaranaysa laakiin xama qabo wulido Jamal Sheewal marka laga yimaado shaqada wasaaradda ka hayo sidoo kale baraha bulshada ayaa uu dadka uga madadaaliyaa isagoo soo dhiga muqaalo suugaana iyo sidoo kale xaraababa ah xagga abwaanimada de anigu nin TikTok tan ka caana gacantiisa yarna ku jooga TikTok ta ayaan hay marka nin dadka u mashaashilayaan hay nin ruwaayado mashaashilooyin farabadan soo dhiga baan hay nin abu